Puntland waxay ahaan jirtay hooyo hooyo annaga naaskii naaskii Puntland aan ka jiqan jirnay aan u barannay ilaa magaalooyinka meel uma dhaafne dhaxsacad maxmuud baan ba iska noqonay naaskii xaquu ka baxay ma dadka cascas baa jeedsaday ma sheegi karo waa waali kale waa bad kale boqolaal ka mid ah dadka ka shaqaysta murqumaalka ah ee ku sugan magaalada garoowe caasimadda Puntland ayaa halkan subax kasta isugu yimaada kuwaas oo ka shaqo taga waxay isugu jiraan tuubeystayaal faryaamo iyo sidoo kale dadka guryaha dhisa haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dadka ajnabiga ah ee ka imanaya dalalka dalka dibaddiisa ha noqdaan bangaladesh iyo hindida kuwaasoo dhisaya guryaha dhismaha magaalooyinka Puntland oo dhan keliya ma aha garoowe haddaba maxay kaga duwan yihiin dadkaasi dhallinyaradan murqmaalka ah ee farsamadooda yaqaana oo dhisa guryaha iyo tuubeystayaasha ah maxay tahay sababta lagu doorbiday dadka dibadda ka imanaya ma dhinaca qiimaha ma dhinaca farsamada oo ay ka farsama badan yihiin arrimahaasoo dhan baan rabnaa inaan ogaano qaar ka mid a dadka halkan subax kasta yimaada ka shaqo taga ayaan uraysan in cabdiqaadir baan ku bilaabay soo dhow haddaba macnaha wax hadda inaaga degun yihiin ma lahan sida shaqada oo kale hadeer markii la dhaho shaqada macnaha ciyoodhir ha laga baxo tilo dadka oo macnaha xaq kule oo macnaha ciyoodhir shaqa ka bixi kara waa anaga ayagoo hadda shaqada maga iska qabtaan sanooyin saddex san afar san iska haysanayaan iyo anagoo shaqada hadda markaan qabana bilooyin aan ku xisaabtameyno hataa isku mimid aha hadda wax inagana qurux badin mala dabqa walba hadda waa tagi kartaa ayaga ay sameeyeen dabaq inuga aan dhisna waa arki kartaa wax ee hadda macnaha ee sheekh ee qurux ee hadda soo saarana ma arkin magacayga saddexaad waa magacayga saddexaan waxa weeye maxamed shukri maxamed maxamuud naanisteeda oo garow oo dhan nugaal oo dhan ay taqaanana dee waa qanjeeqaan qanjeeqaan waa iska caanba halkan dhallinyaradoo isugu timaadaa murqmaalka ah bal ka wara duruufaha haysta wallaahi oo bilaa oo tala aad baa ugu liitaan aad bay ugu liitaan runtii hadda nolosha weliba meel xun bayba nala sii maraysaaba meel xun dhallinyarta halkan iskugu timaada waa fuundigii waa faryaamihii waa rinjilihii aya nuuc cid walbo baa laga helaa halkaa laakiin ol sidan filayo waa farsamayaqaaniin fuundiyaal haddeertaan ii muuqanayo sidii kaas oo kale sidii odaygaas oo kale macalimiin fara badan baa meesha taagtaagan turbiistan horta aba sheeginba laakiin maxay qabtaanba maxay ragoo rag baa ku dultaagan bay noqotay macnaha anu waa yaabanahaba waa ku yaabanahayba wixiiba waa lala yimid ma shaqooyin jakashakasaataa oo faryaamaha yarkaasi marfashiyada iyo waxaa iyo hadda carabtii dadka cadcaska ah baa ka shaqaysanaya waxaa hadda waxaa sii baxaysaba qolo raxaweyn la dhihi jiray oo xabadku wax ku wadwadan jiray waa lagu haystaa catarada eeg sidii injigo kale dhexmar dadkii caddaanka ah baa wada yemiin ha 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 masaari ha shubabkaan ka shaqaysan jirna hadda koor shubabka haddaan ka shaqaysan jirna qolo goolis yihaahdaan baa nagu soo qaaday oo islba dee lambarkaa iyo waxaa iyo dhibaato nagu haysa haddana waxaabna shaqooyinkii wiish dhan baa imaanayo waa ku kaadinayaa guriga shabaax hal saacii barwaaba dhammaadayba waxaan habeenkii iyo maalinkii iska dultaagnaan jirnay waa yaab waa amarkaag shaqadeenni bay taa saamaysay goolis annagoo ka yaababay niman cascas oo guryaha dee halka guriga loo dhiibo toban sano iska haysanaya maalin walbaba waa wallaahi bila annaga aqligaa horta maxaan ku weynay aqligaa bismillahi raxmaan raxiim halkan saaka waxaa isugu timi dhallinyaro soomaaliyeed oo xamaalata oo dhibaatooyin fara badan ay soo wajaheen oo shaqo la'aan baahsan oo aan lasoo koobi karin runtii arrintani maaha arrin keliya oo Puntland keliya ee aan ku kooban waxay ka taagan tahay dhammaan geyga soomaalida marka waxaan leenahay inta xoogsatadu xeeraamayaan dalkeennu yahay xaraash xurmiyaha isugu wanaag yacni dhibaato fara badan baa ka jirta iyo dalka soomaaliya oo dhallinyarada nooc kasta oo ay tahay mid waxbartay iyo mid aan waxbaran mid farsamo yaqaana iyo mid aan aqoon oo cilmiga kale yacni lagu shaqaysto bartay waxay leeyihin dhallinyaradu waxa ay qabtaan dalkoodii waxaa ku jira dhibaato aad u baahsan dhibaatadaas waxaa mas-uul ama wakiil aan madaxa u saarannaa madaxda soomaaliyeed shaqo la'aanta dalka ka jirto iyo wixii aqabadaha nala soo gudbay inaanan ka hadalno marka waxaan u sheegayaa dadweynaha soomaalida ama gaar ahaan magaalamadahada reer Puntland waxaa keensateen ajnabi baad keensateen oo ayuu nooc walba leh dadkii horeo joogay oo fuundiyaash ahaa shaqadii way ka fadhiisteen raggii kaleetoo magaalada u dhashay boosas bay gateen waa ka fadhiisteen dad dan yaro oo masaakiina oo qaxootiga ay ku soo shaqo tagaa meesha jooga sidaa darteedii
fundigii baad keensateen faryaamihii baad keensateen korintisii baa keensateen marka tan waxaaba la isku hayaa barafuunadii adarada yaryaraayo meelaha lagu iibsan jiray waad aragtay masaajidada hortooda lagu iibiya kaaga sii daran hadda baarbiyeergii timajarihii baa la isku haystaa marka dadka kan ilaahayba u maqan anigu 2005 waxaan ahaan jiray badlay kalluumaysatan ahaan jiray intaan noqon shaqadan galan dhisma tacab xumo darteed baan badda uga soo tegay barrigaygan muddo ku noolaayo oon qarafsanayo wax ka helayo ii fiicnaa niman baan noo fakarayo waxayna dul keenay niman ajnabiya ajnabigana shaqadii barriga laga qabanayay tii yarayd iyo tii weynaydba waa qaatay soomaaliya dadka ku nool 77% waxaa lagu sheegaa inay yihiin dhalinyaro haddana shaqo la'aanta ka jirta dalka ayaa ah mid baahsan waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay dadka murqmaalka ah ee xirfadaha gaarka leh iyadoo ay saameynta ugu daran ay tahay xirfadlayaal ka yimid dalka dibaddiisa oo shirkadaha qaar ay keensadeen kuwaas oo meesha ka saaray xirfadlayaashii dalka ku noolaa dhinaca kale shaqo la'aantu sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay ardada sanad kasta jaamacadaha dalka ka qalin jibiya taas oo u muuqata in dowladdu aysan wax qorshe shaqo abuur ah u samaynin xasan heekelin fersal tv garowe